السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة بدن كل أنتي وناس نكسر دواد برنامج كأن كل ودا عن موفي رياكشن فالعلين تكسر من الفيلم عانا مركل الدواد إيه سوق الشيء كوي إنك محاك عصب بولوت يكون فور هندية أيام برنامج كان سكوا بنو سوق عالم دونا أدي أتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نصر وأنا كم هالسنتين دم عونا جا نو موجسين إيه سوق هالدم عن فرقل كجوك تدق وحين كعصب لها مقال كنا شر جلسين سي أصحاب كل دوان وجارو برنامج كانوا حنكو بلا أنا مركل موفي رياكشن أنا كسر من وقدم بنتي وحن دواد فيلم كلو مع جانا جانا مانا oo British raas ku maran hoggaamiye ka heeso kala dabcan actor kale oo magaca Suraj ee ku xifaalta meel mashruuca waxaan si aniga 4 xidig iyo bar ayaa si wuxuu ka mid ah filimada ugu wanaagsan oo ee dabcan sanadkan malaayala mi hindi idin la imaadeen qof kasta daawaday inkastoo aniga late ee itaa daawashadiisa waxa i soo galin waa markii hore dabcan xilliga koo u soo baxay ma ana daawan ugu dambeyntii waqti aan u hela jana gana maan inaan daawadoon u qalmaa 2 saac iyo 4 daqiiqo ka badan filimkan uu soconay waqti aan in lagu lumiyo waxa kale oo ajeeb badan mashruucan qaabka sheekada loo ogaasimo hoggaamiye dhamaa British Raas Kumaran halka saac ee hore filimkan uu ka maqay markuu soo galanay sheekada wajigu u jeelay inaba caadi ma uu matalay abukaata halka saac hore uu ka maqayna doorka filimka dacan kuma dabcan caajisay sababta doorka askariga Suraj uu qaatay dhalinyaradan kaalintooday qaateen wuxuu ahaa film laba face kala duwan loo dabcan loo dhigay mar waxa lagu hadlaa dhibaato dhalinyarada heesto mar waxa lagu hadlaa doorka askariga uu qaadanay markii uu soo baxana British Raas Kumaran mashruucan waxa lagu gudagalaa cadaaladda iyo soo kala dabcan dadka dulmanayaasha ah iyo soo kala siyaasadda sida magac looga raadiyo oo dad aan dhibaato geysan lagu sameeyo iyo soo kala gabadha dabcan saba matareyso oo macallimada ahna doorka qaadato wuxuu ahaa door xiisa badan isku soo wadoob sheekeen hadda uma baahno jana gana maana idinka waa daawatay aniga 4 xidig iyo bar ayaan siiyay akhbaarta kale cusub waxay tahay good news ka wanaagsan jana gana maana 2 ayaa jiri doona oo British Raas Kumaran wuxuu sheekada way diyaarsan tahay dhawaana shaqadiisa la bilaabi doona inta badan waxa la waxay u badnaan doontaa inuu qaadan doono hoggaaminta markaan British Raas Kumaran xitaa waxa jiri doonta flashback sheek ahaana qaybtii hore wax yar kooban nagala tusa British Raas Kumaran xaaladii uu soo maray askari inuu ahaan jiray dawladda ku shaqeysatay dambi uusan lahayn dabcan qoorta loo geliyay xaaskiisii ka geeriyootay wax yaroo flashback ahayd laakiin waxaa la second filmkan sequelkiis ama qaybta labaad uu lahaan doono mofocus waxaa lagu saaraa doorka British Raas Kumaran oo ballaaran soo kalena waxaa lahay dabcan doorkiisa oo abukaata uu matalayna wuu sii socon doonaa marka filimkan jana gana maana haddii qaybta kowaad 4 xidig iyo bar aan siinay sidoo kale daafaca caalamka hindi laga soo dhaweeyay ganacsigii 60 crore ka badan ka tilaabay blockbuster noqday sequel uu leeyahay qabil baad u leeyahay marka waa idinku raacay qof kasta oo idhaa filimkan daawasho u qalmaa waqti in la gelsho boqolkii boqol u qalmaa dhankaygana 4 xidig iyo bar ayaan siiyay intaasaan kaga gudbaa jana gana maana ugu dambeyntii daawaday sidoo kale tan aflaanta cusub xala waxaan daawaday filimka lagu magacaa jaadugar oo barta Netflix lagu soo fasaxay maalmo ka hor absomaal laga soo dhigay filimkan dabcan one time wajow hal mar la daawan karaa oo wiilka dabcan wuxuu jecel yahay inuu sameeyo arimaha magicianka iyo khuraafaadka halka dabcan adeerkiisa uu matalaa Javid Jabri uu kubadda cagta aad iyo aad u jecel yahay hal mar uu ka gaarsiiyo ugu dambeyntii la iskaashanayo guusha la gaaray iyo caqabadaha wiilka uu la kulmayay saa darteed wuxuu iska ahaa film one time wajow ayuu ahaa si markii loo eego jaadugar aniga waxaan siiyay 3 xidig aan siiyay ka badan lama siin karo waa iska filim iska macquul oo la daawan karo Jijendra Kumar actor ka dhan shacab tirola filimkan hoggaamiye looga dhigay Sharad Saxena wuxuu ka ahaa dabcan director ayuu ka ah sidoo kale tan markii la eego ninka lagu magacaabo Javid Jabri doorku qaatana Muhammad isku soo duub jaadugar waa film mashruuc u qalmin OTT ga la saaro waxaan hubaa hadii shareemooyinka la soo aadila filmka inuu burburi lahay maadaama hindi hadda iska baday ninkaana ka hadlayna rakka waa weena waxba ka qaadila theaterka sa darteed marka good point ee teamka filmkan iska leh in lacagta oo yar ka qaatay Netflix oo OTT ga laga daawaday anagana si sahlan ku daawane sidoo kale 3 xidig ay u qalmaa inkastoo markii la fiiriyo shabakada caanka IMDb rating ee 7.9 sidoo kale aflaanta meelaha filimada hindi looga faalodana shabakada kala duwan filimkan waxay siiyeen 3 xidig ayaa inta badan la siiyay marka waa sheeko macquule hal mar la daawan karo film wanaagsan dhankayga dabcan igu socday laakiin hal mar ka badan ugu macishan kara 3 xidig ay u qalmaa arimaha kubadda cagta ka hadlaya iyo wiilka jecel dabcan waxyaabo quraafaad ka sameeyay iyo caqabadaha uu la kulmay Jijendra Kumar wuxuu sameeyay dabcan door simbol u qaatay hoggaamin fara badan ka muuqato laakiin doorkiisu wuxuu ahaa door macaan oo filmku dabdhaxaad u ah ayaa waa intaas ka gudba marka movie reaction labada filmna ka sameeyna jana gana maana iyo jaadugar bal markaan soo jeesana maxaa sheekooyin jira oo la hadalhaya maanta ciwaanada soo qaadan kana waxaa qayb ka filmka Duva in diirada saarna oo British Raas Kumaran hoggaamiye ka yahay hadii jana gana maana sanadka u soo baxo blockbuster noqday ka Duvan hadda wuxuu noqday blockbuster noqon sababtoo filmkan ganacsiga saaxiibada qiimaha badan content crore ku sii socdaa soo kale dabcan waxaa lagu qarash gareeyay 15 crore oo kaliya markaan wuxuu ku matalaa nin xarakoonayo hanti heesta awood badan oo qaladka aan laga celin karin booliska xataa iska garaacayo
ودمنتي نو اسكو دعاي فيفك ابراي فيلم كان كوما ترى اسكن اسكريم ميل ادق اي اسكور امانان يا ريما سياسه دو فيلم كان كهدله سادرت يا مركه وعلى لينين كان وحكسته او تابته وبريت في راسه كمان ذهب اسكو بدلان سببته وحو كجرا وقتيس او فيعن مشروع كاستو تياتر كلو سارن هدا وحو نقنا بلاك باستر نقنا درايفين لايسنسي ايو سمي لبا كنت وانا سغال بلاك باستر نقدي اسيغي وحا كو خفارت من اكتر كلو مغا حو سورج وصولات دنا وحو لا ايمال هدا جانا غانا مانا بلاك باستر كلو نقدي كدوفا هدا هدا مسرح لو سار اسغنا بلاك باستر نقدي نين كان لما عيلين كرا فيلم كو كو سمي بجت دير سو كلا داوداش خمدان هولع ايو نقنا هدا وحو مرا 45 كرور فيلم كدوفا مرا وحو كو سعدا تدباتكي 3 ما كو دمهست انو غار كونتن كرور وحان كهدلنا وول ورغروس ديبد يدل مركا بريت في راسه كمران هدا وحا لين كان وات لابس ملايالم كرغ وحو نقنا بانكي بل اكترسك او سيده وين لسو هله مادام مشاريع او درنا مت متك او سو درنا او درنا اي كسي درنتي غولها اي غارين اسلا شيكوين كونفور هنديا سي فيلن هدي اسكا باشال نينك لو مغا بريت في راسه كمران وحي كو خنتاي رامبو ثيني او فيلم كي سي ذا وارير مر مركا دمسي بربراي حدنا غنعسي اولكا ايو سي غلط سادرت مركا ويلكا ما كخنا فيلم كان جهدي او غلشي قراشك لغليي حركاتك كو سميه ايدو لبا لوقاد لو داودا تميل ايتلوغو حدنا جبك كو دحاي دبان واخ لا قادن كرما ظروفها روبك هندي كجرو ايو سو كلا فيلم كان شيكدي سليده توخاي كانتي ان ذا وارير حد او نوقدا فيلم غبي اهم بفشلمي الوينات تلوغو كلي وحو كسو خري 44 كرور بر قليا عدد قيبان سامي اه وحي كلين كو دواد 16 كرور مركي لا دو غنعسي سغود وول والغروسنا فيلم كان هاتن وحو مرايا 32 كرور قليا عدد قيبان سامي اه وحي كلين 18 كرور بر مركو ورنا فيلم كان وحا لوو يبسدي 39 كرور سادرتي مركا فيلم كان لوو مغعاد وارير وحا او ديمن سدا هاتن ديوان 17 كرور سدو كو نوقن لا هيد دمسترن وين كو ادكتا مركا دا وارير وو غلبدي لاعقتاسنا ما سو علين كرو تدباد كان تياتريس سيان عادي هن ايا هوس لو ديغ دونا مادام او صبح هاي فيلم كان لوو مغعاد ثانك يو oo naga jirtay hoggaamiye ka thankii waa film familiar ah la rajaynayna naga jirtay daawadaash inuu ku soo jiidan doono waxa loo orgeeyay gudiga filimada faafreeban waxay siiyeen shahaadada loo qaan US certificate oo ay ka dhigantay qof kasta daawan karo marka laga rabo carruurta ay ka soo 12 sano u baahan qof masuul inuu socdo markay masraxa soo aadayn sidoo kale filimkan wuxuu socona 2 saac 9 daqiiqo naga jirtay wuxuu ugu baaqay daawadaashiis iyo taageerayaasha uu leeyahay in mashruucan daawadan wiilkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican maadaama labadiis filim ee ugu dambeeyay love story oo say balaab la sameeyay superhero noqon sanad kale soo baxay bilowga sanadkan wuxuu la imaaday bangaraaju oo asagana hid noqday haddana waxa u diyaarsan thank you waxay ka dhigantay marka wiilkan asagana wuxuu dhabaa heystaa dhabadii guulaha iyo waqtigii dahabiga ayuu bartanka ka jiraa marka thank you ayaa jimcadan ciwaanada qabsan doona bal markaan aan soo qaadano ciwaanka aadana oo dabcan ciwaankan wuxuu taabanayaa Akshay Kumar Amir Khan iyo Ranbir Kapoor saddexdan waxa leey keeba buuxin doona darajo loo dagaalamay oo ku aadana 100 crore bariyahan 100 crore waxay noqoto sun ee noqoto awl waxay ahaan jirtaa week aniga 100 crore laga tilaabi jir laakiin hadda ragii waaweyna 100 crore xataa ku adkaatay ragii dhexdhexay ragii waaweyna isku midal noqdo dabcan daadka wada qaad waxaan ugu aan saameynti karnaa markii laga soo laabtay daawadayaasha oo lacag badan aan haysan qaala xumo dunida ka jirto iyo aflaanta tigidkoodo qaali waxay keentay in filmkii film dhaaf la daawada ma ahaane film kasta dabcan qof lacag u qoreysa ma laysa dartay waxa leey markaa shamsheera oo jimcadan soo baxay Ranbir Kapoor hoggaamiye ka yahay laal sinjaada oo Amir Khan wado iyo Akshay Kumar raksha band waa saddexdaas film ayaa dabcan waxa leey ma noqon doona 100 crore inay gaaraan si markii loo fiir aniga yas waa dhigi kara sababtoo ah shamsheera kaliigiis waa 100 crore uu gaari kara inaa kala laal sinjaada asigana waxaan isleey 100 crore uu gaari kara Akshay Kumar filmkiisana waxaan isleey 100 crore uu gaari kara laakiin isku dhacayaan filimada laal sinjaada raksha bandan waxa islaaya xaalad hadda lagu jiro midaysan u soo galin inuu 100 crore gaaro hadaba daawadayaasha kana badan waxaan soo qaadan karnaa soo sida haatan diwaan gashan laga soo bilaabo sanadii 2008 di markii Amir Khan uu bilaabay nidaamka 100 crore lacagta nadiifka in la soo xareeyo oo filmkii Gajni ayaa filmkii ugu horeeyay 100 crore nadiif soo xareeyay kadib Hindi maxay sameeyeen waxay hadda marayaan 97 film ay waxa la sameeyay 100 crore soo xareeyaan dhamaan shirkadaha kala duwan ha ahaadaan Bollywood ama ha ahaadaan Konfur Hindi 100 crore nadiif waxa hadda soo xareeyaan 97 film saadarta waxa la Ranbir Kapoor shamsheera ama kaga dhigi doona markuu dabcan 100 crore gaarsiiyo filmka 98 Amir Khan Lal Sinjaada ama kaga dhigi doona filmka 99 ee dabcan 100 crore gaari Hindi idin la imaadaan sidoo kale Akshay Kumar ama kaga dhigi doona filmka 100 raksha badan filmkiis dabcan filmka ama noqon doona filmka 100 ee 100 crore soo xareeyo ee Hindi iska leeyin dhamaan shirkadaha kala duwan sameeyaan darte marka milestone kan ayaa hadda loo dagaalamaa saddexdan atooradii ay soo galin waayeen in darajada la gaaro ana waxa isla cid kale soo galin karta mana arkay waxa isla shamshara hadii shakiisa fiicnaato uu noqon doona filmka 98 ee 100 crore nadiif dabcan gaaro Amir Khan waxa taas dadka ma tagna hadii isla musiibo ku dhicin waxa isla 99 uu ka dhigi doona filmkiis dal sinjaada Akshay Kumar inkastoo underdog uu yahay ama underrated uu yahay filmkiis hadda aan la buubuneynin oo laga saameen badan laal sinjaada ka saameen badan haddana still waxa isla 100 crore uu gaarsiin kara hadii ay sheekada fiicnaato sababta uu la waxay tahay isku dhaca nica kale markii laga eego todobaadka xurriyadda Hindiya oo fasaxiye badan jiraan oo isla markaa hadii sheekada wanaagsanaato laal sinjaada raksha bandan waxa
isla boqol karo ee buuxin karaan in kan aragtidiina ka dhigto suurtagal ma tahay saddexdan film inay darajadaas gaaraan oo ay boqol karo ay noqdaan boqol filin oo dabcan u suura gashay mid kasta oo boqol karona sax dhammaan shirkadaha kala duwan ee hindiya marka laga hadlayo waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ciwaanada dabcan xiisaha badan inay ahayn qayb ka ee daawadayaashka ma badan sidoo kale talna hadalhayo superstarka caanka hertig roshan iyo gabadha lagu magacaasaaba asad waxalle markaan shukaansigoodii iyo isfahankooda wuu soo ildaaday xiriirkooda wuxuu noqday mid solid ah gudaha hindiya marka hore waqti ku wada qaateen labada qoysa dabcan isbarteen kadib caruurtiisuu baray gabadhan xaaskiisii horeu baray oo susan aqaan hadda waxaale todobaad ka hor laba todobaad waxay joogeen baarise waqti ku wada qaateen hadda baarise kasoo laabana ugu dambeynta waxaale hertig roshan iyo saba asad waxay ku heshiyeen inay aqal galaan oo waxay u badan tahay sanad gudihiisa in hertig roshan gabadhan uu la aqal gali doono si uu usoo gabagabay jabtar ku aadane odagu wuxuu leeyay intaan kadib shukaansi ima sii wadi kari iyo warwareeg waxaa aynu weyn caruurtiis dabcan weyihiin wax fahmayn waxaan u baahanoo dabcan ka dhawaajiya inaan reer yeshsaa dartee marka wuxuu diyaar u yahay saaba asad noloshiis inay kusoo biirto ayadana way ka akhbashay gabadhan waa muusigiste oo heesaha way qaadaa aflaantan way kasoo muuqataa inkastoo atrisha awood badan aysan ahayn haddana filimada tiyaatarka uga kooban ay kasoo muuqatay ottgana dabcan filimo qaarkooda samaysa marka waxaa leeyay haatan sheekooyinka jira waxay tahay hertig roshan iyo saaba asad guur ay dabcan ku heshiyeen dhawaanay ku dhawaaqi doona waqtigii guurkooda dhici doono waxayna u badan tahay le sanadkan gudihiisa in guurkooda uu dhici doono saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee bollywoodkii koonfur hindiya maxaa ka cusub iyo movie action aan ka sameynay jana gana mana iyo sidoo kale filimka jaadugar intaas nagu egyihiin waa ku mahadsantihiin daawashadiina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe inoo saara asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu